madaxweyne ku-xigeenka ah galmudug maxamed xaashi cabdi ayaa waxa uu gaaray magaalada caabudwaq iyadoo weli uu jiro khilaaf u dhexeeya madaxda maamulkaasi. warbixintan waxaa caabudwaq inooga soo diray cabdirasaaq cali deelle. madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug maxamed xaashi cabdi carabey ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada caabudwaq ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada caabudwaq, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan galmudug, ururada hooyooyinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. guddoomiyaha degmada caabudwaq mahad cumar cilmi ayaa uga horreyntii ka hadlay goobtii soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka galmudug. waxaa farxad inoo ah inaan ku soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenka degmada airborka degmada caabudwaq uu nagala qayb qaato nolosha ay ku nooshahay ummadda degmada ku nooli. intaa waxay ka dambeeyeen aanu baahiyahanaga aynu u gudubsan doonno si mataqaana cidda ay qusayso isna uula wadaago. guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka galmudug nuure xasan cawil iyo deeqa maxamed cartan ayaa sheegay in ka haween ahaan ay garab taagan yihiin. maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa garoonka caabudwaq madaxweyne ku-xigeenka maxamed xaashi ururada haweenka oo aada u qiimo badan oo markasta soo dhoweeya qof kasta oo madaxoo imaanaya. maxamedow meexdow aabihii minimadow maamuuskii qarankow mas-uul dowladeedow kugu miisnay ducado waa mutaysigaage madaxnimada noohay. xildhibaan cabdi xaashi oo ka mid ah baarlamaanka galmudug iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha galmudug caliyaro yuusuf ayaa sheegay in ay soo dhoweynhayaan madaxweyne ku-xigeenka galmudug. waxaanu maanta halkan kusoo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug mudane maxamed xaashi cabdi oo isagoo ku maqnaa safaro shaqo. waxaa laga fadhiyaa madaxweyne ku-xigeenka inuu wax weyn ka qabto waqtiga adag ee siyaasadeed iyo bulsho ee lagu jiro. madaxweynaha waqti wuxuu ku soo aaday, xaaladdu ay xasaasi tahay. madaxweynuhu wuxuu looga fadhiyaa arrimo badan inuu ka shaqeeyo oo xaaladda ama bini-aadanimo ha ahaato ama xaaladda state-ka oo murugsan ha ahaato. waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow. ugu dambeynta ayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug maxamed xaashi cabdi ayaa sheegay ujeedka socdaalkiisa isagoona ugu baaqay hay-adaha samafalka inay ka qayb qaataan abaaraha ka jira deegaanada galmudug. magaalada caabudwaq runtii maanta waxaan u nimaadnay in maaragtay howlihii shaqo oo galmudug oo socday runtii aan qaybaheedii kala duwanahay waxaa qulahayd aan ka shaqayno. sidaa la socotaan waxaan ku maqnayn muddo safar aan tagnay ilaa nairobi ilaa iyo muqdisho. shaqooyinkaasna aan u jirnay maaragtay arrimo badan oo ka mid ahayeen runtii la kulanka maaragtay beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo sidii maaragtay dhibaatooyinka maaragtay ummadda haysto oo reer galmudug looga bixi lahaa oo ama haddii abaar ahaan lahayd ama haddii colaado ahaan lahayd ama haddii siyaasaddii oo maaragtay wareersanayd ahaan lahayd iyo wax walba. runtii waxaasoo dhanna waxay ku soo dhamaadeen intooda badan guul. runtiina waxaa loo socdaa meel maaragtay aada iyo aada hilaaceeda u baxaayo, wanaaggeeda u baxaayo. runtii waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto anoo la socda magaalada iyo maaragtay xilliga abaar inay jirto iyo dad badan oo maaragtay barakacyaala oo sida aan la socdo deeqahooda iyo wixii loogu talagalay aan sidii la rabay loo soo gaarsiin magaaladana hay-adaha maaragtay deegaankan galmudug caawimaadda keena oo kala duwan nooc walba oo yihiin in maaragtay magaaladan ay si ilgaara ku eegaan. cabdirasaali deere, warbaahinta SBC magaalada caabudwaq.